saayilkana asalaamu calaykum waxaan leeyahay xaas laakiin xaaskayga iyo hooyaday iskuma fiicna waxaa ka dhexeeya xurguf aad u weyn hooyaday waxay leedahay fur gabadhan anigana gabadha waan jeclahay ee maxaan sameeyaa xaas waa la helaa laakiin hooyo lama helo xaas haddaad kala tagtaan soo mid kale heli maysa laakiin hooyo haddaad kala tagtaan mid kale aad heli ma helaysa masaladaasi waxay ku fadhidaa xadiidka cabdillaahi bni cumar radia allahu tacaala canhumaa wuxuu yidhi kaana taxti imra'atun uxibuhaa waxaan qabay buu yidhi haweeney aanaad u jeclaa xaas aan aada u jeclahay baan qabay buu wa kaana abii yakrahuhaa aabbahay cumarna waa kahan jiray islaantayda anugu aan jeclahay aabbahayna waa necab yahay buu fa amaranii abii an utalliqahaa aabbahay baa marka wuxuu amray inaan furo tan soo maha iska sidaa bu fa abaytu waan diiday bu wuxuu yidhi aabba waan jeclahay banaanka iga mar aniyo islaantayda isu kaanada fadakartu dalika linabi sal lla alay wasalam arrintii baa nebiga u sheegay buu yidhi markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam yaa cabdallahi ibnu cumar talliq imra'ataka cabdullaahi yow xaaskaaga fur buu ku yihi nebigu sal lla alay wasalam yaa aabbaha yeel wey warkiisa atic abaaka aabbaha warkiisa yeel alimaamu tirmidi oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahy waa xadiidun xasanun saxiix xadiidkaasaa masalada asal u ah culimmaduna waa isku khilaafsan yihiin qaar waxay qabaan sidaa xadiidku tilmaamayo iyagoon kala qaadin waxay leeyihiin ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdee haddii xaaska uusan rabin amarna ku siiyo amarkooda yeeloo siid ah si duduuban bay xadiidkaa u qaadanaya ayib qolyana waxay leeyihiin may ee amarka waalidka la qaadan maayo reerka lagu furi maayo raalli ahow baa la leeyahy qolyahaas waxay deliishanayaan alimaamu axmed caleyh raxmat ullahi baa nin baa weydiiyey wuxuu ku yidhi ina abii ya'murunii an utalliqa imra'ati aabbahay wuxuu i amrayaa inaan xaaska iga furo axmedow ee maxaan sameeyaa imaam axmed wuxuu ku yidhi laa tutalliqha furin buu aabbaa warkiisa hayeelin islaantaa iska furin markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi alaysa cumaru amara ibnahu cabdallaahi an yutalliqa imra'atahu soo cumar aabbihii cumar soo wiilkiisa cabdullaahiya ma amrin xaaskaaga fur kadibna soo nebigu fur ma dhihin adigu maxaad ii leedahay xaaska ha furin haa waa nin wax garanaya markaasaa axmed wuxuu yidhi xataa yakuuna abuuka mila cumar ilaa aabbahaa ka noqdo cumar oo kale amarka aabbaha gabadha ha ku sii dayni buu oo aabbihiima cumar oo kale u noqon kara ahayd ma noqon karo wuxuu ka wadaa bimacnaa wuxuu ka wadaa cumar kaana muxadathan cumar inta badan xaquu asiibi jiray cumar wuxuu qoonsadayna wax sahlan maaha nin cadaaladda ka tagana ma ahayn soo maa nin si fudud reer ku burburiyana ma ahayn adeer aabbahaa cumar oo kale ma yahay buu yidhi jawaabtu waa maya haddii adeer warkiisa ha yeelin buu yidhi marka yaa dhahaya alimaamu axmed caleyh raxmat ullah sheekhulislaam ibnu taymiya caleyh raxmat ullah oo isagana la weydiiyey isaguna saasuu ku jawaabay wuxuu yidhi ma bannaana hooyada amarkeeda inaad xaaska ku furto bal waxaa waajib buu yidhi inaad hooyadaana baari u noqoto oo aad qanciso xaaskaagana aadan sii daynin maxaa yeelay waalidka baarinimadiisa ama uu baarinimo samayntiisa ka mid maaha in reerkaaga aada furto sheekh salaam taymiya caleyh raxmatullah marka qolyo saasay leeyihiinoo waxay leeyihiin xaaladaasi ciddii ay soo aroortay cumar ahaayo ku timid dadku ma wada ah haddii la yidhaahdo jidkaa hala marana guryo badan baa dumi oo waalidka dee qaar waxaa ku jira iskaba masayriba soo maaha hooyo waxaad arkaysaa kaba masayrsan oo ka qiraysan wiilkeedu islaanta u qabo ood moodaysaba sidii islaan lala qabo kale waaba iska masayrsan tahay waalidka qaar ka mida maba qiimayn karaba gurigan iyo dumintiisiiyo dhibka ka dhalanaya waalidka qaarkood waxaa laga yaabaa inay saban caqli ahaanba laga yaaba inay dhiman yihiin marka yacni waxay leeyihiin haddii baabkaa la furo guryo badan baa dumay sidaasay qolyahaasi marayaan madhab saddexaad baa jira oo dhahaya yacni xasan albasrina waa ka sugan tahay taas aan ka sheegnay axmed iyo
madhab saddexaad baa jira oo dhahay tafsiilinayo wuxuu leeyahay waalidka sababta uu u leeyahay xaaska hal la furaa la fiirinaya hadduu sabab sharci oo macquula yahay marka waalidka amarkiisa waa la yeeli hadduusan sabab sharci oo macquula uusan ahaynna warkiisa la yeeli maayo sidaana waxaa maray sheekh ibnu cuseymiin calayhi raxmatullah ayaa tafsiilka maray almuhim haddaad isla wadi kartana isku wad waalidka raalli geli qanci sasab yaa isu dabci reerkaagana hayso hadday laba isu kaa qabato inaad hooyo weydo iyo inaad xaaska weydo labada hadday isu kaa qabtoonood jamcin kari weydo sina isu waafajin kari weydo adeer hooyaa ka culuse islaantan iska siida ya hooye iyo islaan la isma dhaafsan karo waa haddaad isku wadi weydo waa oo labadooda mid inaad goyso ay noqoto hooyaha goynin marka haddii ay arintu intaa ka sokaysood isla wadi kartood isku sasabi karto ood kala qancin kartood kala duwi kartood kala farsamayn kartana yeel oo labada maslaxa jamci wallahu aclam.